دكتور حمسه محمد عبدي او كاميدا جنعستاده ان البابادا لسوغو دوفتاي مهرده او كلها اسوغو ان مقادة انكارا ودن كاسي تركيا ان مهرده بدن او لحرين او قيب كاها ان حمسه سودوو كسودوو ان دلسن تي في ان ماركو هوري وكاقا ميد عيني وقتكا غالي غال نسيسي ان سيدي وحود دعين ارنتاني غورمي دعضي حالدوا سيدي in wakulo Telson TV aad iyo aad baa maasantihiin adiga kooxda Telson TV in waxay dhacday arintan ilaa xalay ba arintan aad u bilaabatay oo dalyaro ka tirsanaa faayada alaha oo ardayda ka barato wax kamid ah ardayda asxaabteeda ah ayaa arintan ku bilaabatay kadib in waxa loo yimi lixdii maqriibna waa kala ayaa loo yimi qayb waxa u timi booliska ka socota kadibna waxay ku jiraan iyaga warqada sidan ayaa ku dhahan waxaan niga doonaa xarunta booliska niga doonaya dalyaradii markii xarunta booliska la keyay dalyaradii waxay lagu yiri waxa qaadiyan waxay u fureen bila sharci iyo shaqo dastuurka uu wadanku wuxuu u qoray ganacsiga laga baahnaayo dhowr wasaaradda ganacsiga iyo dijitaalka loo dhameystiray oo maqaayad aan bila sharci lagu furi karin ayaa saas soo jeediyay qodobadaas marka ilaa saaka ilaa salay ilaa jaaliyad waa laga qayb galay laakiin ilaa anaka waxa ayaan daraa 4-9 saacadood ayaa ku eegtay xibaadka kamana lama soo istaajin ilaa anakana cadaaladna ma helin meheradaha la xiray imise gaadhayaan dadkase la xiray waa imise waas leeda waqti dadka imika la xiray waxa ku jira ganacsadayaashii oo dhan la xiray ganacsi la dhaafay ma jiro waxa ku jira xawaaladihii soomaalida haddii taajo kale tawakal dahabshiil aad xawaaladii oo aad bay wada xidhan yihiin magaalada dhaqdhaqaaqeeda maanta aad buu yaraa in dadka xidhan waxaa lagu qiyaasaya ilaa 29 qof ayaa xidhan marka ku jira xabsiga magaalada Altara waa tahay meheradaha la xidhay mid adigu leedahay miyaa ku jirta way ku jirtaa haa mid anigu aan leeyahay baa ku jirta markii warbixintaas ay soo gaadhay saaka meheradii maana furin sidii bay u xidhnayd oo waxaan nidhi ilaa bal kooxdan dambe la qaaday bal ay war ka imanayso bal weyn sugaynaa baan ku nidhi adiga wax digniina ma ku soo gaadhay in meheradaada la xidhayo wax digniina caawin baa laysoo sheegay guri makhaayadihii waa la orto saaka markaan ku waabirisanay xalay toolayna madaxa la qaaday wax digniina cid hore loo soo jeedana lama siin waxaa lagu guuray xarunta booliska niga hal imaaday baa lagu guuray namada waa tahay markii xarunta booliska ma siin waa tahay meheradaada ama meheradaha kale miyaysan haysan sharci ay ku shaqeeyaan oo nidaamka waddanka raacaya way haystaan nidaamka sharciga way haystaan oo dowladda way ka haystaan sharci waayo wasaaradda ganacsiga ka haystaan beledyaha siiyey oo rusqad waxa la dhaahdo yaqaana iyago aan kara tijaara ayay haystaan oo qofka loogu ogolyaha jaanibka inuu ka furto ganacsi business ayay haystaan mid kasta way haystaa oo business laiskama furi karo amar la-aantii isagoo aan kara tijaarada aan haysan waa tahay sababta markaa meheradaadii adiga ay u xidhan tahay maadaama sharci u haysataa maxay tahay waxay tahay horta waddankan dhibaatooyin ayaamahan dambe dhibaatooyin baa aada usoo kordhay oo xoog loo saarayo soomaalida waxaa street bay qaateen magaciisa la yidhaahdo sumeera piir sukaak la yidhahday qaateen soomaalidu maxaamuxuuyahaykadib streetkii markay qaateen soomaalidu waxay ka furteen business ganacsi badan bay isaga fureen qaarba waxbay ka fureen business oo ganacsiya laga furay meeshii markaa turkidii waxay dhaheen annaga maadaama dadkan waddanka iyagu ay ku soo duuleen bay yidhaahdeen oo markaa businesskii ayaa sidaa caqalad loo geliyay kadibna sidaa awgeed baa markaa dhibaatadu tiisuweera maxay tahay markaa maxay tahay markaa barnaamijka soomaalidu la yimaadsuweerasbaak waxa weeye waa street wada weeye street wadaabay wada qaateen soomaalidu waa meel wada oo nacamtii laga kirayo dadkan ma garanaysaa jaanibtii waxaasaa laga kirayaa oo gacanlabaad miya gacanlabaad haa gacanlabaad haa marka gacanlabaadii ayaan dowladda la ogeysiin iyo ganacsatada dalka miyaa ciladdu masaasa may way ogyihiin oo dowladdu way ka warhaysaa dowladdu waa iyagaaba la maraya sharciga la marayaaba waa iyaga dowladda
dawladdu wixii way og tahay ninkii marka meeshii qofkii tegayo waayo dawaa kan gurigii loo soo saarayo meeshii loogu soo dhejinayo warqadii maxaa toy meeshii ku kiraysanaya iyagu ka soo marayaa nooteerka iyagaa laga soo marayaa lagu nooteraynaya meesha wixii oo dhan iyagaa laga soo wada maraya marka dawladdu way ka war haysaa laakiin waa cadaadis lagu hayo ummadda soomaaliyeed weeye oo soomaalida qaliya oo go-aankan imika lagu hayaa waayo waxaan la beegsaday waa soomaalida qaliya waa tahay maxaa u dhexeeya marka arrinta tan soomaalidu ay iskaga mid yihiin iyo tan ay doonayaan dadka iyagu waddanka u dhashay ee turkiyada ahay iyagu waxay tay doonayaan dadkan waddanka u dhashay waxay rabaan inaanay soomaalidu business ku yeelaan waddankan turkiga weliba magaaladan ankara la dhahdo uma baahna inay soomaalidu wax businessa ku yeeshaan marka aad iyo aad baan imika waxaan doonaya inaan warbaahin badan abaabulo oo turkida ka tirsan si aan warkan u gaadhsiino waayo waxaan war nagula soo geliyey inaanay madaxda sare aanay warkan bawar haynin ayaa naloo sheegay oo waxaanay yihiin dowladaha hoose iyo booliskan iskaashado inay yihiin waxaan ololaha noocan qaadaya cidibtirka soomaalida laga cidibtiraya wadanka waa tahay meheradaha la xidhay oo haddeer albaabada u xidhan adigu cabsi ma ka qabtaa in lagu xidho kolley wallahi wax cabsiyo saawisa weyn kama sii qabo dee haddii baati dhahaa waddanka nooga baxday waa nuga baxaynaa un waayo dee businesskaygun baa aan ku khasaarnay meeshaasuna dee dhaqaale burbur weyn baa naga soo gaadhay meesha maanta turkiga waa tahay maxaad adigu ka ganacsan jiray ganacsigaagu muxuu ah anigu waxaan ku lahaa makhaayad baan ku lahaa magaalada ankara turkiga waliba halka suuqay u badantay soomaalida aada u timaado kislay waa tahay marka maxaa xalaha deerto ma la xidhiidhay saaxiibadaadii kale ee xidhnaa iyo weliba meheridii kale maxaa idiin qorshaha marka haddeer inaad qaadaan tallaaba waxaa imika tallaabo qorshaha noo ah inay jaaliyaddii aan la hadalo inkastoo aan meesha safaaradeedu aan aada u adkeyn oo safaaraddii wax nala abaabuli lahayd ee aada nooga gaabisay aanay waxba nala qabanay soomaalidana inaanay meeshan safaaraddu waxba ugu tarin laakiin bal waxaan rajeynaynaa insha allah inay qolada safaaraddu wax nala qabato nala eegto ganacsigan dib u eegto noolahada shaqaladan dowladda anaguna xidhiir dhow la yeelano bal aan toos ula xidhiino waxaan noo abaabulsan inaan bal annaga soomaali ahaan inaan isku yara nimaadno bal waxaan arrintaasaan meel iskaga saari lahayn aanuga diyaar garowno insha allah wararka waxay sheegayaan ka imanaya turkiga in soomaalidu aysan sharci ahaanba furanin oo aysan bilaa sharci ku furtaan meheradaha oo aysan cashuurta bixin oo ay ka cararayaan cashuurta arrintaas sidee u aragtaa in soomaalida lagu aaneeyo oo la yidhaahdo albaabada laysugu dhuftay meheradahoodii maadaama ay cashuur bixin waayeen arrintaasi sal ma ku haysa arrintaa horta waxaasi waa barbaganto suuqa waxaa la geliyay weeye meeshan turkiga qof dee leeya cashuurtii muu diiday cashuurtii muu bixin ma jirto waxaan ii dhexeeya ninkii dowladda oo nimaxaa sibjii la yidhaahda baa nii dhexeeya wixii ay dowladdu kugu soo qortana kuu sheegaya ka odhanaya waxaasaa lagugu soo qoray waxaasaa lagugu leeyahay dowladduna kugu leedahay dowladdiina isagay kala xisaabtamaysaa adigana warbixintii waxay kaaga baahayeen maxaa sibjiigaasaa lagu soo faraya wax ma aha layska leeyahay waxaa suuqa la gelinaya waa dad baa iska odhanaya waxaas laakiin wararkaasi warar aan salya raatoona lahayn weeye maxaasitiigaasaa nii dhexay maxaasitiigaasi wixii adiga cashuurtoodu kuu soo qaatay qaadaya waliba sanad walba annaga cashuurta waa nagala qaadaa lacagtoodana waan siinaa dowladda maxaasitiigana wuu u siiyaa lacagtooda waxaasoo dhan waa ognahay dowladdu dhaqdhaqaaqa iyo xoolaha iyo waxaan meesha gashanay way ka wada warhayaan marka waxaan imika waxaan wadaa waa qolyaha mucaaradka ee waddanka imika qabsaday dowladda hoose iyo waxaa soo qabsaday marka dowladda sare dhexe ma ogaba arrimahan ka soconaya meesha marka insha allah wa xamse meherad baad leedahay bal hadda waxaad isqabadsiisaa meheraddaydu cashuur baan bixiyaa dowladdu waa og tahay waa meel ii furan ilaa iyo iminkana way xidhan tahay meheraddaadii adigii laguma xidhin cabsi baad qabtaa waa maxay cabsidan aad qabtaa oo aad meheradda u furi laadahay oo aad berito albaabada u furi laadahay oo aad ka qabtaa haddii dadka soomaalida ama ummadda kale waxay sheegaysoo ah inaydan cashuur bixin ganacsatadu ay suuq madow ku furtaan
walaalow horta wax suuq madow lagu furto ma jirto, waayo anagu meeshaan ku naa meel istraatiijiyan ku naalaa, wax suuq madow la yidhaahdo meel laga furay horta ma jirto. Makhaayadaydana cabsida waxaan horta waxaan dowladdii sare ma oga, waana kuu sheegaysaa warka kuu sheegayba, dowladda sare arrinta warka ma hayso. Qolyahan dowladda hoosena waa cadaadis soomaalida la saaray weeye, oo la doonaya waddanka lagaga saaro ayay arrintan u wadaan. Waddankana dhaqaale badan baynu gelinay, waddankuna dee maanta maasha allah meel fiican buu marayaa, annagana ganacsigu meel wanaagsan buu noo marayay. Marka cabsidan waxaa nagu kalifeynaa makhaayadeeda anagu xidhno, sharciyada horta anagu waa noo dhammaystirayin maasha allah. Laakiin dhibta jirta waxa weeye wax qof bini aadan oo bilaasoob dadkii bilaasoob bay ku haystaan, waayo maanta way dhaafay afrin hata saacadood, sidee afrin saacad gudahood haddii dadka hadda maxkamad la keenay wax lagu haysta, waa maxkamad la keenin waxa weeye waa xaqdar weeye taas. Waa tahay maxaad jeceshahay in soomaalida degan Ankara ama Turkiga aad usoo jeedisid, gaar ahaan sidoo kale aad usoo jeedisid safaaradda soomaalidu ku leedahay halkaasi, maxaad faraysaa halka? Wallaahi halkan waxaan farayaa soomaalida weliba safaaradda aad u farayaa, safaaraddu inay dadkooda wax u qabato, waayo safaarad kastaba dadkooda wax u qabataa. Anaga safaaraddan fadhiisan magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, wax haba yaraatee soomaalida u qabataa ma jirto. Cabashadeed aad bay badan tahay, anaga waddan ganacsiyaasha burkeeda waan haynaa safaaradda. Waxaan la sugaynaa insha allah dowladda cusub ee imaada ayaan madaxdooda la sugaynaa, laakiin inta ka horreysa inay ummadooda si fiican wax ula qabtaan, ganacsiyaasha oo dib u fiiriyaan, dadkooda soomaaliyeedna dib u eegaan. Rajada aad qabtaan ugu dambayntii aad isleedihiin meheradihiinna waa la furayaa, muxuu noqon doonaa wasaran kartaa halkaas? Insha allah gacmooda jirba wax lagu wada gooyaa, insha allah waxaa rajeynaynaa inaa ilaahay guul noogu soo dhameeyo insha allah, iyagana iminka insha allahu tacaala ilaa britole. Waxaan ka sugaynaa dowladda war rasmi inuu kasoo baxo oo qaraara oo waxay dadkan ku haystaan soo caddeeyaan, waayo ilaa anaanka walaa looma sheegin. Waxaan dadkan lagu haysto may caddeynin oo may odhan qofka waxaan u haysanaa saasaas, meherada heblaay waxay u xidhan tahay maanta waa sidaasaas, waayo dowladdii haddaani markuu sheegan wixii isbunshinkii lagu haystaa ma wixii lagu haystaa midna kuu sheegan, waa dhibaatadeeda leedahay taas. Aad baad u mahadsan tahay Doctor Xamse Maxamed Cabdi ayuu ahaa oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo u warramayay warbaahinta Dalsan. Aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.